برتا والدنكين وحبرتا وحنبار واشف كيس وحنبار واشف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو كلن كان وحن كبه هذا الطالة the skin and other external barriers skin and external barriers maqaarka iyo gidaar kale oo gidaar dibadeed iyo kale gidaar dibadeed iyo gidaar gudeed ayaa jira marka skin ku wuxuu kamid yahay gidaar dibadeed iyada marka halka waxaan ka hadlaynaa skin and other external barriers marka face line kiin ku soo hadlayn imka markii noogid waxaan ka hadlay the face line of defense waxaan idhi waa jirka xubnaha jirka markaynu taxno intu ka noqonayaynu sheegnay waa 15% weyaan marka waxaan waa barrier barrier keliya kale keliya maaha wuxuu isticmaalaya uu ku xoojinaya istifaacidda jirka ku xoojinaya waxa la yiraahdo chemical weapons chemical weapons hub chemical ah ayuu ku xoojinaya dushan sare ee skinka ayuu ku xoojinaya maxay chemical weapons kaas oo aan ka wan xawaana chemical weapons ka maqaarku ku xoojinaya istifaacidda maxay okay waa kuwan wuxuu ku xoojinayaa istifaacidda what is called oil and oil and oil that's number one and sweat glands marka waxaabuu isticmaalayo waxaan idhi skinka maqaarka marka la soo qaado si dhib yar laguma soo mari karayo iyadoo sidaa tahay ayaa haddana waxyaabo kale u adeegsanaya marka muxuu adeegsanaya an oil and sweat glands give the skin surface a pH of 3 to 5 acidic enough to inhibit the growth of many microorganisms marka wuxuu leeyahay wuxuu soo deynayaa skinku oil ayuu soo deynayaa oil and sweat glands qanjidhada dhididku waxay soo deynayaan ama waxay soo saarayaan dushan sare ee skinka waxay keenayaan a pH waxa la yidhaahdo pH marka la cabirayo acid base-ka ayaa waxaa la isticmaalaa pH marka waxa pH u dhexeeya 3 ilaa 5 ayay keenayaan marka pH-ka 3 to 5 ka shaqeyn acidic it's an acidic enough to in marka acid-kaas waxay mamnuuci karaysaa waxay diidaysaa waxay joojinaysaa koritaanka ay ku korayaan skinka dushiisa ama maqaarka dushiisa microorganisms farabadan suurtagal uma aha in ay ku koraan skinka dushiisa sare waayo waxaa jira oil and sweat glands give the skin oil waxa la soo deynayaa maqaarku wuxuu soo deynayaa an oil and sweat glands give marka waxay keenayaan skin surface dushan sare oogada sare ee maqaarka waxaa lagu soo deynayaa pH baa lagu soo deynayaa pH kaas oo u dhexeeya 3 to 5 acidic weyn acid-da uu maqaarku soo deynayaa jirka korkiisa maqaarka dushiisa uu soo deynayaa waxay ka mamnuucaysaa microorganisms farabadani in ay ku koraan skinka dushiisa marka waa shaqo kale ku difaacayo maqaarka lafdhabarleydo dhan maqaarkooda marka wuxuu soo deynayaa sweet glands ayaa lagu soo deynayaa skin sare dushan sare dhidid ayaa lagu soo deynayaa marka dhididkaas marka la cabiro pH-ka marka la cabiro wuxuu dhexeeyaa 3 to 5 which is acidic oo acidic weyn marka acid-da la soo daayay waxay mamnuucaysaa oo ay ka ilaalinaysaa microorganisms waa microscopic organisms waxyaabahan aan la arki karin ilamaa la adeegsada microscope ka mooyaane ayaa waxaa loo yaqaanaa microorganisms way sweat also contains the enzyme sweat which is released or produced by the skin contains the enzyme wuxuu leeyahay enzyme ayuu sii deynaya sweatku dhididkanu waxaa ku jira enzyme-kan waxaa loo yaqaanaa lysozyme which digests bacterial cell wall and defending the body against infection by viruses and microorganisms okay lysosome-kaasu wuxuu leeyahay awood ayuu ku leeyahay wuxuu ku digest karaynaya bacterial cell wall-ka bacteriyada waxay leedahay cell wall ayay leedahay marka cell wall-ka bacteriyada waxaa digest karaynaya waxaa burburinaya lysosome-kan enzyme-kan ku dhex jira sweat-ka marka halkaa waxaan ku cadaynaynaa sweat-ku inuu ku dhex jiro enzyme enzyme-ka waxaa loo yaqaanaa
shaqadiisu waa maxay wuxuu digest garaynayaa cell wall of bacteria cell wall of bacteria bacteriyadu waxay leedahay gidaar bay leedahay marka gidaarkaasuu burburinaya neefshiidid buu ku samaynaya which digest bacterial cell wall and defending the body against infection by virus waxaanu ka difaacayaa enzymekaasu infection by viruses and microorganisms viruses iyo microorganisms kaba difaacid buu ku samaynaya the skin prevents excessive loss of water to the air through evaporation shaqo kaloo muhiimana way noo qabanaya skinku maqaarku shaqada kaloo qabanaya waxa weeyaan it prevents it stops it prohibits wuxuu joojinayaa ama wuxuu mamnuucayaa excessive loss of water biyo badan inay lumaan jirka biyo badan ka lumi maayaan marka inaanay biyo badan aanay jirka aanay ka lumin waxay tahay shaqadiisa skinka the skin prevents excessive loss of water way to the air through evaporation umi bax ma imanayo marka oo biyihii inay ka baxaan jirka ama skinka by means umi bax ahaan oo ay u galaan dabeetana hawada marka shaqadaa waxaa qabanaya the skin maqaarka vertebratiska all and all markaan isku soo ururino wuxuu soo saaraya yidhi skinku wuxuu soo saaraa oil and sweat glands oil and sweat glands give oil kan la soo saaray iyo sweat glands qanjidada dhididku dushan sare maqaarka waxay ku soo deynayaan a pH of 3 to 5 marka la cabirayo waa cabir la isticmaalo pH marka la cabirayo acid base starting from 1 up to 14 ayaa la gaarsiinaya bartamana waxay noqonayaan around 7 pH marka arintaas waxayn arin acidic oo acidic weyn maqaarka dushiisa waxayn a little bit acidic oo acidic weyn taas oo ku filan acidda maqaarka dushiisa waxay ku filan tahay inay ka mamnuucdo oo ay joojiso koritaanka ay ku korayaan in far badan oo microorganisms microscopic organismsku kuma kori karaan maqaarkeena dushiisa kuma kori karayaan waayo because of this pH ka awgiis u dhaxaysa 3 to 5 ka u dhaxaysa way sweat also contains sweat dhidid kana soo deynayna wuxuu ka koobay waxa ku jira enzyme baa ku jira enzyme waxaa loo yaqaanaa lysozyme kaasu shaqadiisu waa maxay wuxuu digest garaynaya cell wall-ka bacteriyada wixii ilaalinaya qoloftii sare ee ilaalinaysay cell wall-ka ilaalinaya marka la digest garaynayo marka la burburiyo marka la dheefshiido waxay noqonaysaa wax nugul bay markaa noqonaysaa marka shaqada lysozyme waxay to digest bacterial cell wall waynu digest garaynayna and defending the body against infection of virus jirkana wuxuu ka difaacayaa inay soo weeraraan viruses-ka and other microscopic organisms the skin prevents shaqo kaloo muhiima ayuu u qabanayaa skinku maqaarku jirka wuxuu qabanaya shaqo muhiima shaqada muhiimka u qabanaya waxa it prevents excessive loss of water wuxuu la dagaalamayaa biyo fara badan inay jirka ka lumaan oo ay ku lumaan by means of evaporation umi bax ahaan oo dabeetana hawada ay galaan halkaa waxaan kasoo baxnaa shaqooyinka uu qabanayo skinku skinku waxaan waa khadka difaaca ee koowaad immune defense-ka marka laga hadlayo way other external barriers in addition to skin two other potential routes of entry by viruses and microorganisms speak out laba meelood oo kalena waa in la ilaaliyo weyn other potential routes laba khad oo kalena waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo soo gelitaanka viruses laba wada ayaa lagama maarmaan ah waa tahay in la ilaaliyo oo waxaa laga ilaaliyo viruses-ka iyo microorganisms-ka inay soo galaan waa in la gaadhi karayn waa in la ilaaliyo maxay yihiin labadaas oo ka koowaad waxaan the digestive tract in soo qaadanay digestive tract waxaan waa dhuunta dheefmareenka dhuunta dheefmareenka waa in la ilaaliyo weyn maxaa laga ilaalinayaa inay soo galaan virusesku iyo microorganisms kale inay soo galaan ayaa laga ilaalinayaa waayo cuntada aynu cunayno waxaa ku jira microorganisms hawadana aan neefsanayno waxaa ku jira microorganisms marka laba meelood waxaan waa in la ilaaliyo the digestive tract microbes are present in food but many are killed by saliva which also contains lysozyme by the very acidic environment with low pH of stomach and by digestive enzymes in intestine markaynu joogno digestive tract dhuunta dheef mareenka waa in la ilaaliyo waxaa laga ilaalinaya microorganismski viruski inay soo galaan ayaa laga ilaalinaya sidee baa loo ilaalinayaa
okay difaaca koowaad cidda galaysa waxa weeyaan what's called saliva saliva waa candhuuftan ayaa waxay sameynaysaa protection way ilaalinaysaa waxay ilaalinaysa soo gelitaanka ay soo gelayaan fayraska iyo other microorganisms waayo saliifadu waxay ka kooban tahay waxa ku dhex jira enzymeka inuuka ka soo hadlaynay ee loo yaqaanay lysozyme lysozyme by the very acidic environment with low pH of stomach and by digestive enzymes saddex waxyaabood baa ilaalinaya marka la joogo digestive tractka markan joogno saddex waxyaabood ayaa ilaalinaya microorganismsku inay ka soo galaan jirka digestive tractka ka koowaad waxa weeyaan difaaca kooda waxa weeyaan what's called saliva saliifada waxay ilaalinaysaa microorganismiski way la dagaalamaysaa waayo waxa ku jira lysozyme soo ku jira haddaynu ka sii gudubno the stomach cuntadii marka wixii halkan dhaafa afka wixii dhaafa iyo saliifada wixii dhaafa markay caloosha tagaan caloosha waxay leedahay acidic environment with a low pH pH-ku waa wixii lagu cabirayay acid base gauging marka uu hooseeya kaasuwa ku aan by digestive enzymes intestine kuna kuwaasuna iyaguna waxay la dagaalamayaan soo gelitaankii microorganismiski marka markaynu joogno digestive tract duunta dheefshiidka saddex meelood baa lagula dagaalamayaa microorganismiski waa afka afka waxaa lasoo daynayaa candhuuftii oo saliva saliifada waxaa ku jira enzyme enzymekaasi wuxuu burburinayaa microorganismiska gidaaradooda ayuu bidinaya oo digest garaynaya halkaa marka laga gudbo waxaa loo gudbayaa caloosha calooshana inkastoo uu yahay pH kulo inuu yahay sidaasi lamida waxaa lagula dagaalamayaa the entry of microorganisms meesha saddexaad waxay waa digestive enzymeska ay soo daynayaan intestinesku mindhicirada yaryar ay soo daynayaan marka digestrat marka saddex meelood baa lagula dagaalamay afkii calooshii iyo intestineska saddexdaa meeloodba microorganismska waa lagula dagaalamay waa khadadkii difaaca ayay ka mid yihin saddexdii way waxaa kaloo iyaduna la dagaalamaysa waxa loo yaqaano blood clotting blood not blood blood clotting blood clot blood clotting blood clotting helps to seal wounds rapidly until more permanent repairs is produced by mitosis of the cells surrounding the cell markuu dhaawac soo gaadho maqaarka dhaawac baa soo gaadhay tusaale ahaan certain cells ayaa la baneeyey there is a wound nabar baa meeshii markuu dhaawac mida nabar baa imanaya nabar markuu imaada dhiiggii wuu soo baxaya marka waxaa lala dagaalamayaa loss of blood marka waa inay meeshaa ka dhacdo waxaa la yidhaahdo blood clotting dhiiggii waa inuu xinjirooba dhiiggu markuu xinjiroobo xinjirooga dhiiggu wuxuu keenayaa sealing of the wound waxaa la lingaxayaa nabarkii ayaa la lingaxayaa waa in loo lingaxaa rapidly quickly instantly markiiba waa in la lingaxa weeyaan ilaa goorma until more permanent repairs is produced ilaa kabitaan la keenayo bermana clotting baa la sameeyey clotku kuma filo keliya meeshii wuundku yimi dhaawacu yimi waa in lasoo buuxiyaa celis waa in lagu soo buuxiyaa celiskaasu maxay ku imanayaan the celis will come by means of mitosis unugyadii jaarka la ahaa meeshan dhaawacu soo gaadhay ayaa waxaa ka dhacay cell division way qaybsamayaan labaatan cell marka qaybsamaan labaatan cell times two afartan cell baa inoo samaysa afartan cell markay qaybsamaan siddeetan cell baa samaysa boqol unugo halkan inoo yaalay marka qaybsamaan laba marka meesha waa la buuxinaya until more permanent repair is produced by mitosis of the cell surrounding the wound marka blood clottingku wuxuu ka qayb qaadanayaa in fighting of microorganism in lala dagaalamo microorganismski laga difaaco jirka inay soo galaan marka blood clottingku muxuu ka qayb qaadanayaa it helps it participates wuxuu ka qaybqaadanaya to seal wounds markuu nabar yimaado nabarkii waa in la lingaxa weeyaan meeshii waay si aanay usoo gelin microorganisms marka waxaa la lingaxayaa ilaa ay meeshaa ka imanaysa ilaa laga keenayo what's called permanent repair is produced marka si joogto ah si aan kala go' lahayn ayaa waxaa loo difaac waxaa loo buuxinayaa meeshii waxaa la kabayaa
unugyadii dhaawac ka soo gaaray waa in la kabay noqonaysa marka nidaamka lagu kabayana waa by means of mitosis by means of cell division unugyadii meesha ka baxay kuwa mida ayaa lagu soo ribeer garanaya haduu gidaar u dalooshamay gidaarka dalooshamay blockski jaajuurkii waa in jaajuur kalaysan waa in la ribeering marka celliski meesha ka baxay cellis kale ayaa lagu ribeer garanaya marka waxaa lala dagaalamayaa soo gelitaanka ay soo gelayaan microorganismska marka waxa weeyaan immune defensiskii bay ka mid noqonaysa marka blood clottingku qeyb libaax bu halkaa ka ciyaaraya cellular counter attack waxaanu halkan kaga hadli doonaa khadadka koowaad marka lasoo dhaafo waxaa iman doonaa difaacid kale oo loo yaqaano cellular counter attack weerar celin ay sameynayaan cellsku cellsku weerar celin bay sameynayan marka taasa waxaa loo yaqaanaa second line of defense second line waa khadkii labaad ee difaacida the surface defenses occasionally breached allowing invaders to enter the body the surface defense okay marka khadkii koowaad marka qaarkood waxaa dhacaysa in lasoo dalooliyo khadkii koowaad baa lasoo jeeriya dalool baa samaysmaya marka taasi waxay keenaysaa the invaders to enter the body invaderska waxay soo gelayaan viruska microorganism jirkii bay soo gelayaan way marka maxaa la sameynayaa the body uses non-specific cellular and chemical devices to defend itself at this point jirku muxuu sameynayaa jirku wuxuu adeegsanayaa waxa la yidhaahdo non-specific cellular and chemical device marka khadka koowaad lasoo jeedo jirkii waa inuu nidaam keena weyn waa in xal la helo weyn marka wuxuu isticmaalayaa jirku the body uses laba waxyaabood waxa la yidhaha non-specific cellular non-specific cellular unugyo waxalaale wixii kasoo horbaxaba laba waxyaabood sameynayaan waxay sameynayaan either or either they are going to destroy waa la baabiinaya shaygaas ama waxa weeyaan waa la barxaya marka jirku waa inuu isticmaala khadka koowaad marka lasoo labada non-specific cellular waxa la yidhaha kow iyo waxa la yidhaahdo chemical device qalabiya kemikaad ayuu isticmaalaya labadaa shay buu isticmaalaya muxuu isticmaalaya to defend itself at this point marka halkaa la joogo naftiisa si uu difaaco waa inuu labadaa waxyaabood isticmaala non-specific cellular iyo chemical device labadaa shay buu isticmaala marka halkan la joogo marka halkan la joogo maxaynu at this point marka leena maxaynu joognay marka khadkii koowaad lasoo jeedo way these devices all have one property in common devices-ka aynu ka hadlayna labadaa shay aynu halkaa ka hadlayna waxay leeyihiin oo ay wadaagaan one property in common wada jir ahaan waxay wadaagayaan one property hal astaan bay wareegeen they respond waxaan jawaab celin bay sameynayaan iyo jawaab celinta ku sameynayan to any microbial infection to any microbial cudur kasta oo uu keenayo microbes microscopic without pausing without pausing without hesitating iyadoo aan loo kaadinin to determine the invader's identity aqoonsiga waxaa soo qaaday weerarka aqoonsigiisa dan laga geli maayo laakiinse maxaa la sameynayaa markiiba waa in respond la bixiyo jawaab celin waa in la bixiyo weyn marka arrintaasi ka midaysayin marka waxaa leeyahay these devices all have one property devices-ka aynu kasoo hadlay chemical devices-ka aynu kasoo hadlay dhammaantood waxay leeyihin one property hal astaan bay leyin astaantaas common hand bay leyin astaantaas waxay they respond to any microbial infection xanuun kasta oo microorganismsku ay keenaan ama microbial kasta oo infection kastaoo microbisku keenayaan hal waana jawaab celin sameynayaan iyadoo aan loo kaadinayn oo aan la eegayn oo aan go-aan laga gaadhayn identitiga aqoonsiga lama eegayo markiiba waxa la sameynaya immediate respond baa la sameynaya markiiba jawaab celin degdega ayaa la sameynaya way all these cells and chemicals of non-specific immune response roam throughout the body all these cells unugyadan ku shaqada leh unugyadan immune cells-ka kow and these chemicals iyo chemicals-kaasu of the non-specific immune response roam they patrol waxay sameynayaan wareegaalaysi bay sameynayaan celliskaasi iyo chemicalskaasi waxay sameynayan rooming traveling traveling in a circular way wareegaalay sameynayan there is a central location markaa celliskaasi jirka oo dhan ayay wareegayaan laakiinse maxaa jira waxjo goobo cayiman baa jira goobo fixed oo go-an baa jira central location ayaa jira markaa central locationska maa celliskaasu waxay raacayaan wareega dhiigay raacayaan they are in rooming
they are in circulation. وريجاليس سمعني واسيلس كي كيميكاليس كاس وريجاليس لكن سمع حاجة ما يلقى حرمة قارة أي شيء حرمة سوحة وما يلا لقو أورنيهين for collection and distribution of the cells of the immune system it is called lymphatic system. مركان نظام كان يسكت أما يسترن وحلو يقانا lymphatic system حبديسكا lymphatic أي لو يقانا مركان محوكة كوبي habdiska loo yaqaan lymphatic system ku xuka kooban yahay simply lymphatic system consists of waxa la yiraahdo lymphatic vessels lymph the co lava wuxuu ka kooban yahay waxa la yiraahdo lymph nodes gumadiyo lymphiad waxa la yiraahdo iyo waxa la yiraahdo lymphatic organs xubnaha lymphatic ah waxa ku jira waxa la yiraahdo spleen and thymus gland ku akan iyo spleen labada sabab uu weeyeen labada soo laba xubnood weeyeen marka lymphatic system ku wuxuu ka kooban yahay saddex shay baa ugu muhiimsan waxyaabo ku kooban yahay marka shayga koowaad waa maxay waa lymphatic vessels xididada lymphatic ah koow laba wax loo yaqaan lymph nodes gumadiyada lymphiga iyo wax loo yaqaan xubnaha lymphiga marka waa saddexda wax baa ku kooban waa marino koow waxa weeyaan gumadiyo laba saddex waxa weeyaan iyo organs marka lymphatic system iska waxaanu ku shaqeynayaa cells ku waxay ku jiraan circulation way wareegaleysanayaan laakiin waxa jira xarumo shan halkan ku arkayno waa qanjir sarcadeed iyo kale waxaan oranayna waa xurin waa xubin weeyaan central location iska kamid yahay marka central location isku waxaan shaqadoodu for collection and distribution of cells waxa lagu ururinayaa weyn unugyada meel lagu ururiyo weyn kadibna way in la distribute kareeyo marka immune system ka markaan soo immune system kana markaan isku soo rano lymphatic system kuna wax ka koobaysa diagram kan ku arkayno saddex waxyaabood buu ka koobay waa marino loo yaqaan marinada lymphiga koow iyo wax loo yaqaan gumadiyada lymphiga saddex iyo wax loo yaqaan xubnaha lymphiga marka lymphatic system ku saddexda qaybood baynu qaybinayna okay lymphatic system consists of network hab shabagayd ayuu ka kooban yahay loo yaqaan lymphatic capillaries koow ducts nodes and lymphatic organs oo saddexdii waxyaabadeen sheegayna lymphatic system wuxuu ka kooban yahay hab shabagayd ka kooban saddexdan waxyaabood capillaries waxyaabada aad u yar very small tubes ducts nodes and lymphatic organs saddexda waxyaabood buu ka kooban yahay and although it has other functions involved with circulation it also stores cells shaqadu qabanaya waxa weeyaan waa difaaci dibadeed shaqo kalena uu qabanayaan lymphatic system it stores cells wuxuu store gareynaya unugyada and other agents used in immune system iyo waxyaabo kale oo lagu isticmaalayo immune responses ka kabaxowga jawaab celinta kabaxowga way these cells are distributed throughout the body to fight infections marka unugyada la store gareynayo waxa loo isticmaalaya it must be distributed when la distribute gareeyeen waa in la qaybiyo unugyada okay xarumaha way ka tagen xarumaha waa lagu ururinaya waa lagu kayd garanaya dabeytana waxa weeyaan they must be distributed wala baahinaya wala qaybinaya waxa lagu qan throughout the body throughout jirko dhan ay ku kala baahayaan unugyadan marka for what sake maxay u baahan to fight infections that's number 1 and also stored in lymph nodes where foreign invaders can be eliminated as body fluids passes through the outside these cells are distributed throughout the body to fight kaswa qodob when they distribute gravy weyn oo jirko dhan lagu baahiyo cells kan marka wayna la dagaalamaan waxa laale wixii weerar soo qad infection wixii keenayeen shaqo kalena way qabanayaan they are also these cells are also stored in lymph nodes qanjir sarcaadiyadana waa lagu store gareynaya halkaana number fara badan baa la geeyay where foreign invaders can eliminate as the body fluids passes through lymph nodes ka markay marayaan fluidsku markay marayaan fluidska ka yimaada body tissues nodaha ka yimaada marka halkaas soo marayaan lymph nodeska waxa laali wixii la socday ee ahaa foreign particles oo dhan waa in la eliminate gareeyo weyn they must be eliminated while well, eliminate gareeyo by the time
they are passing through marka ay dhex marayaan lymph nodes ka waa in la eliminate karayo why cells that kill invading antigens cells that kill invading antigen waxaan ka hadlaynaa laba kelimadood ba mar walba ayaa sheesh kumida inay u eegan ay tahay what's called antibodies and antigens antibodies waa lead jirgal lead waxa la la wixii jirka soo galo dhan ay lead queen kuwana waxaan antigens waa jirgalayaal marka foreign particles marka jirka soo galaan waxaan oranaynaa waa antigens ween antigens ka foreign particles ka waxa ka hor imanaya wax loo yaqaan antibodies lead jirgal marka halka waxaan kaga hadli doonaa cells that kill invading antigens cells ka la dagaalamaya antigens ka weerar ka soo qaadaya the following figure shows how leukocytes white blood cells originate and develop also their appearance under microscope halkan waxaan kaga hadli doonaa sawirkan soo socda waxaan kaga hadli doonaa sida leukocytes what are leukocytes leukocytes ku ama waa white blood cells queen white blood cells ku sideebay ku soo unkamaan ko sideebay u horumaraan ayaynu kaga hadli doonaa sawirkan soo socda okay also their appearance under microscope muqaalkooda ayaynu arki doonaa unugyada loo yaqaan leukocytes ama white blood cells ka muqaalkooda marka lagu eego microscope marka laba waxyaabood baan halkan ku eegayna figurekan soo socda sawirkan soo socda waxa weeyaan how leukocytes originate and develop leukocytes ku sidee ku soo unkamayaan xagee ka imanayaan originally xagee ka imanayaan sidee u soo unkamayaan sidee horumarka u sameeyaan sidee u koreen waxa kale inuu ka eegi doonaa appearance kooda physical appear muqaal kooda marka microscope ay ku jiraan sidee u eegin white blood cells white blood cells given in okay waxaan u kala qaybinaynaa blood cells ka sida diagram kan uu muujinayo saddex qaybood baan u qaybinaa qaybta koowaad waxa weeyaan according to this diagram what red blood cells given ku waxa kale oo wax la yiraahdo platelets waa saxan yarooyinkii intana dhana waan isku dareynaa they are called white blood cells marka unugyadii dhiigga waxaan u kala qaybinay saddexda qaybood halka ugu hooseysa markaynu eegno at the bottom not at the top xaggan sare ma eegayno xaggan hooseynu eegayna marka waxaan u qaybinay qaybta koowaad waa red blood cells ka appearance ka microscope ka marka lagu eego appearance koodu waa sidaas weyn okay waxaan platelets waa saxan yarooyinka waa kuwii ka qayb qaadanaya blood clotting de kuwan waa kuwii oxygen ta qaadiyeen transportation of oxygen platelets ku blood clotting ku weeyeen dadana waxaan ina white blood cells ka qaybaha seen oo kala qayb inta soo qaybood buu qaybsamay white blood cells kuma kaano waxaan u qaybinayna marka ugu horeysa meelaha ka kala yimaadeen origin kooda waan eegi doonaa laakiin halkan waxaan ku haysanaa saddex qaybood baan ku haynaa saddex qaybood eosinophil basophil is walaa kuna neutrophils marka waa saddex qaybood waxa la yiraahdaa celliska qurura xalabeenuna granulocytes way qaybta kalena waxaan u sii qaybin doonaa b lymphocytes t lymphocytes natural killer cells marka waxaan u kala qaybinay xagga hoose markana eegno saddexda qaybood baynu u qaybinay red blood cells platelets white blood cells xagga sare markaan tagno origin koodi baynu eegayna waxay ka imanayaan all blood cells ku waxay ka imanayaan blood stem cells ku xirana blood stem cells ku xawayn waa unugyo undifferentiated shaqo gaara weli looma dirin lama odhan waxaad qaadaysaan transportation of oxygen dad ku shaqeynayeen lama odhan xinjirowga dhiigad ku shaqeynayeen lama odhan difaacidda unugayad ku shaqeynayeen marka blood stem cells ku waxa weeyaan undifferentiated cells waa unugyo aan shaqo gaar aan loo dirin marka waxaa lagu soo sameynayaa bone marrow dadka waxaan u qaybinaynaa laba qaybood myeloid stem cells ku waxa weeyaan they are related to bone marrow
iyo wax loo yaqaano lymphoid stem cells labada qaybood baynu kala qaybinaa qaybtan hadeenu la daadegno waxa uu qaybsamaysa saddex qaybood baa uu qaybsamaa red blood cells platelets and what's called myeloblasts saddexda qaybood baynu qaybinaa kana si qaybsami doona laba qaybood buu qaybinaya aan unugyo qurux leh iyo unugyo aan qurux lahayn labadaas uu kala qaybsamay kan markeenu u nimaadnaa wuxuu qaybsami doona saddexda qaybood lymphoblasts saddexda qayb markeenu eegno diagram kan wuxuu na tusayaa the origin of cells halkay ka imanayaan iyo physical appearance kooda under microscope markeenu ku eegno microscope ka qaabab sidee bay yeelanayaan red blood cells ku qaabkan bay yeelanayaan platelets ku qaabkan bay yeelanayaan white blood cells ku qaybtan bay yeelanayaan waxaanu ku joojin doonaa kulankeena halkaasina ku joojinaynaa ilaa kulanka dambe assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waa sinnino waa wan mayno